فسح وحيد udgoon rasuulkii uu ilaahay doortay ka fadlay anbiyada u dambeeyay baatee Muhammadul Amiin ya Rasuulallah udgoon rasuulkii isagoo nafkabay iman abihi la aasay isagoo abaydina laga oofshay hooyadii agoonnimo rasuulkii lagu soo abqaalay Abi Talib koriyo ya Rasuulallah udgoon rasuulkii aan booli cunine awoodii Soomaaliya ku adeegan jiray intay beec wadaageen aan khiyaamin abide ummadda ay jeclayde amaanada ku caano Muhammadul Amiin ya Rasuulallah udgoon rasuulkii 40 markuu jiray inta loo waxyooday iqra yiri jibriil u akhriyay quraanko Muhammadul Amiin ya Rasuulallah udgoon rasuulkii ummadiisa loo diray inta uu u hagar baxay ugu yeedhay diinta ashhaadateynka goortuu u soo dhigay ehelkii qaraabadii dadkiisii u soo xigay amarkiisii diideen waliba ay ku oriyeen ee adkaystay baatee Muhammadul Amiin ya Rasuulallah udgoon rasuulkii oonka iyo gaajada u adkaysan jiray in ilaah la caabudo oo asnaamta la simin u dagaalamaatay Muhammadul Amiin ya Rasuulallah warun wuu soo dagaalamay diintii inay dadka soo gaadho wuu soo dagaalamay siiradii ragii akhrinaya mushaayikhdi baa joogaan waliba fool baa looga soo jibiyay state muusan xoreysanaynin hay iyo dawlad goboleed waa diinta u soo dagaalamay in ummadiisu gaadho oo ay magaranaysaa midba midka ka dambeeya la sii gaadhsiiyo abaal iyo magaranaysaa adigoon cidna ugu haynin ilaahay magaranaysaa ha u ahaado sababu adoo ilaahay hayna siiye laakiin waxay ka soo bilaabatay keligii waxay ka soo socotay maanta waad aragteen wax muslimiin wadanka adduunka ku nool adduunka daafihiisa waana la sheego magaranaysaa rasuusha marka maalinta qiyaamaha la soo xaadirayo nin kasta magaranaysaa rasuul kasta aan dhahay rasuul kasta ummadiisa way ku soo faylaysaa numberska ugu fara badan ee ugu sii fara badan waa rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam marka waxaan u yeelanay nasiib inaan ka mid noqonay waxaan ummadiisa ee ugu fara badan maalinta qiyaamaha ilaahay haynaga dhigo ilaahay iimaanka haynagu dilay marka waa u soo dagaalamay macnihi u dagaalamaatay Muhammadul Amiin ya Rasuulallah udgoon rasuulkii edabta aan ka baranay akhlaaq same xabiibkii ummadda u sinayde aan ka faani jirinow Muhammadul Amiin ya Rasuulallah udgoon rasuulkii ilaah oo la qiray iyo iimaanka iyo isxaanka iyo salaado la oogiyo sakada oo la bixiyo xajka oo la aadaba ummadda u horseeday u dardaarmaatay Muhammadul Amiin ya Rasuulallah udgoon حبيبه محمد الأمين يا رسول الله